tirhoobi yala ayaa go'dhowey lagu garaacay xaafado kamid ah degmooyinka Wardiig iyo Bondheer ee magaalada Muqdisho qoobiyayaashan ayaa mid kamid ah waxa uu ku dhacay xiro ay deganaayeen dad barakacayaala oo ku agdhow xirada Jilcow warar aanu helayno ayaa sidoo kale sheegaya in mid kamid ah hoobiyayaashan oo ku agdhacay meel u dhow derbiga madaxtooyada Soomaaliya wali ma cadda khasaaraha ka dhashay weerarka oo weerarkii labaad ee hoobiyayaal ah oo wax ka badan oo bil gudaheed ka dhacay magaalada Muqdisho Axmed Qani Star TV.